bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal ku soo dhowaada warka africa cable t v xaruntii saddex ee jowhar anigoo cabdiraxmaan wadani ayaa idiin warami doona haddii rabbi uu ka raali noqdo qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya insha allah madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo sheegay in dowladda soomaaliya ay u baahan tahay hub ay kula dagaalanto dhaqdhaqaaqa al-shabaab shacabka ku nool tuulada jowhar soomaali oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada jowhar ee caasimadda hirtaba leh oo dalbaday in loo dhiso masjid ku yaal tuuladaasi oo hadda burbur xoogan uu ka muuqanayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo kulan la yeeshay mas-uuliin ka socota beesha caalamka xili weli uu ku sugan yahay magaalada london ee dalka ingiriiska walaalaha reer jomo oo ceelkii labaad ka dayactiraya tuulada jowhar soomaali oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada jowhar ee caasimadda hirshabeelle wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda soomaaliya oo kulan la yeeshay culamadiinka soomaaliyeed kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda beeraha maamulkaasi oo sheegay in ay dejiyeen qorsho ay kaga hortagayaan weeraro kaga imaan kara al-shabaab qodobadaasi wixii ku soo kordhay aad warkeena ku daawan doontaan saaxiibada haynu jecelnahayow ee u diyaar garoowa warka africa cable t v xaruntiisa dhexe ee jowhar